بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدح وينها دولة دولات كهير شغلة مدنى علي عبد الله عصبلة مدح وينها كهجين كدولة دولات كهير شغلة مدنى علي عبد الله حسين مدلاوة مدح وينها مرتبعة رمتي ظروفها كجرى نبوه نصر مرتي مدح وينها عبد الكريم حسين مدلاوة مدح وينها دولة دولات كهير قدوميها بارلمانكا دولة قبلات كهير شغالة يلغد يسكو حيجان سنة تريسكا أقل كسرة دولة قبلات كبقل مدو فهمتي أيغو أروبنا هاي هل دورشا على كسوة بحاي صورة عي ملحوين هذا حدناها بارلمانكا دولة قبلات كهير شغالة هوانكا كارانكا dan yarada marti sharafta ka timid galmudug oo madaxweynaha la socotay akhyaarta nooga timid xamar bahda saxaafadda habeen wanaagsan. Marka koowaad waxaan hambalyaha wada marinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka heer shabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloo hambalyo u marinaynaa dhammaan kuwa heer shabeelle oo caawo habeen cusub ugu baryay oo yeeshay madaxweyne ku-xigeen madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan. Inta dhimana ay tahay in madaxdu inta fadhiisato xukuumad la yimaadiin xukuumaddoodana loo ansixiyo sida madaxweynuhuba uu ka dhawaajiyeyna waddanka soomaaliya waxaa nasiiba waxaa la yidhahdaa safarow meeqaad maqmeel lagu yidhahdo maxaad keentaa yidhahda ama result oriented waxaa nasiib ah mudane madaxweyne in dowlad goboleedyadii kale aysan weli aqalkii sare soo bisin. Waxaad fursad u haysataan adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo baarlamaankaaga in aad ka gaarsiisaan dowlad aqalkii sare oo aan ka warhayo dadka qaar inay laga yaabo qabiista inay la gaarto kuwa qaarna ay la qaafto. Si aad u degdegtaa waxaan idinkula dardaarmaynaa kootada haweenka inaad aad u wanaagsan sideeda kursi waa inay laba ahaadaan dhulka waxaa lagu xantaa gabdhaha inaan aad looga garoonay mudana madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddii aad rabtaan in liiskiinu degdego waa in haweenku xaqooda oo ka muuqda mudana madaxweyne mudana yaal iyo marwooyin waxaa sharaf noo ah inaan idiin sheegno wasaaradda arrimaha gudaha oo aan rabo inaan runtii halkan ka xuso heshiiskii aan saxiixnay bishii sebtembar sanadkii hore 2015 oo maanta aan ku faraxsanahay inay joogaan guddoomiyihii hore ee gobolka jiiraan mudane cabdifitaax iyo guddoomiyihii hore ee gobolka shabeellada dhexe mudane cali cabdullaahi xuseen juudlaawe oo heshiiskaas saxiixay. Dabcan goobjoogayaal badan oo uu ka mid yahay wasiir caymuy wasiir cabdullaahi maxamedu wasiir mahad iyo akhyaar kale oo maqan oo qaar kuraastoodii ay kisbaayi jirto qaar kuraastoodii ay cadaado jirto qaar kuraastoodii ay xamar jirto oo kala duwan oo heshiiskaas wax ka saxiixay waxaan rabaa inaan hawada u mariyo. Mar walba waxaan aaminsanayn in reer heer shabeelle ay dhisan doonaan dowlad goboleedkood. Sababtuna waxay ahayd dowlad goboleedka dhismihiisu wuxuu qayb ka ahay dhisidda federaalka dowladda federaalka ee soomaaliya ee aan ku heshiinay in la dhisto. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego afartii sano ee lasoo dhaafay dowladda uu madaxda ka yahay madaxweyne xasan sheekh waxay ku guulaysatay wixii lagu guuldaraystay ilaa 2004 markii baarlamaankeeda uu go-aan ku gaaray in dowladdeedu dowlad federaala noqoto taasoo ah in waddanka la federaalayo. Federaalaynta waddanka waxaa qayb lagaa ka qaatay mudane cabdikariin xuseen guuleed oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka waqtigii la dhisay jubbaland oo ahaa wasiirka amniga waqtigii la dhisay koonfur galbeed noqdayna nasiibna u helay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay dowlad goboleedka galmudug. Waxaa dhimaneed oo ka dhimaneed nidaamka federaalka ah
bishada leh waxaa ku siganay oon ku siganay inna lagu calaamadeeyo in nuqsaan jirto laakiin waxaan aad iyo aad ugu aqbalyanayaa odayaasha dhaqanka duubabka akhyaarka halkaan joogta aan ba soo baahnee waktiga aada munaasibka u ahaa inaan imi biyahaana sideedaba marka adu ooman tahay la cabaaray wax taraan haddii laakiin iska yaalaan wax ma dareen waxaa laga yaabaa haddaan baahi lahayn in howlo kaloo badan la qabla duubabka saaxiibaday oo halkaan aan uga jeedo oo runtii aan aaminsanahay saaxiibtinimadaas la dhex martay mustaqbalka si gooni waxaan u salaanayaa mandela magacii ugu celay maxamuud halane oo runtii ah dhiirigeliyo weyn ahaa waa ku salaamayna xaaji maxamuud mirahaagiina waa la gurtay galabta waxaan rabaa inaan u sheego odayaasha dhaqanka oo saaxiibaday ah dhaqanka iyo akhyaarta halkaan fadhisa runtii barashadooda wax badanna waa ka bartay cilmi badan oo ku saabsan dhaqanka iyo qabaa'ilka iyo siday u degaan iyo siday isu fareen yaan ka bartay marka maalinta weydaa ilewaan sabiraa mar sheekaysano marka waxaa laysku soo qaaday qofaa laysku soo qaaday marka waa lasoolewaan sabiro maahan waxaa qof kalaa la fadhiyay marka qofaa laysku soo wareystay marka waxaa ihi yabardiga waa qofkas marka ninaa qosoolaha waa dad qaratay yii marka waxa ugu badan oo ka faa'iidleehe inaan dadka hoos usii baranay oon qabaa'ilkii saaxiibnay oon odayaashii iyo dhaqankii iyo akhyaartii aan saaxiibanahay marka waa u aqbalyanaya waxaan rabaa inaan ku adkay dowlad goboleedka tiiraad u tihiin ma dhammaanin ha ku kala tegnina aqalkii hoose aqalkii sarena waa laydinka raba wax allaale waxaan la qaybsan karina ma jiran meesha ugu adkeed oo soomaaliya oo la dhihi jiray mudugaa waxa lagu soo qaybsamay madaxweyneheedina waa kanaa sideeda senator asoo wada midiin yimid wax adag ma jiraane sideeda senator kasoo dedejiyo meesha waxaan rabaa inaan marka sheego sebtember 2015 shirka maadaama la furay la saxiixay waxaa shirka la furay january 2012-keedii wasaaradda arrimaha gudaha waxay timid january 8-deed sagaalkaas bilood waxaa joogay dad ka mid a wasaaradda arrimaha gudaha oo kala duwan oo 28 qofood laakiin intii ugu mudneed oo ugu badneeda waxaan codsanayaa inaad hortiina ku xusho waxa weeye xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha mudane yahya cali ibraahim inuu istaagana waa jeclaada qofkaa magiisa sheego yahya cali ibraahim runtii oo shaqa aad iyo aad u qabtay waxaa aad iyo aad runtii madaalo ah oo ogaato qofku haddii mar dacwadiisa badan tahay inuu shaqo badan hayo oo maalin walba laygu soo dacwayn jira laakiin aana dhag u dhigin ciise maxamed samow haddaad wax badan ka dabateen marnaba wax xumaana ma qabin laakiin dadaalka iyo dowladnimada iyo shaqada u haya iyo resoursiga u hayaa inta la ekaay qaarkiin hadduu sariir u waayay raali iska ahaada aad baa umaadsan tahays waxaa ku xiga cabdulaahi maxamuud xuseen adhari ha adhari waa kanaa waa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha aad iyo aad baa umaadsan tahays waxaa ku xiga cali maxamed cusmaan oo agaasimaha guud ee qaybta federaalinta ah wasaaradda arrimaha gudaha cali waa maasantaa camal loogu soo gurmaday cali waxaa ku xiga maxamed doore oo ka mid a shaqaalaha wasaaradda maxamed doore ma maqan yahay gadaal uu joogaa qaybta technical iskuu noo qaabilsan yahay sida la ii sheegay waxaa ku xiga daahir faarax cusmaan daahir faarax cusmaan waa maqan yahay miya waxaa ku xiga farxiyo muxidiin cabdulle oo shaqo adag ka qabatay runtii arrimaha faararka waxaa ku xiga maliyuun sheekh xeeder waxaan rabaa oo xusid mudan maliyuun sheekh xeeder waxay igala soo shaqaysay galmudug waxay ila dhammaystirtay hirshabeelle wixii hadda kadib aan soo helo wasaaradaana waxay waxba gaar noqon doontaa hadii la balanqaada aad ba umaadsan tahay maliyuun waxaa ku xiga axmed cabdullaahi cali maya shaqaalaha waxaa jira mogtaha shaqaalo isticaaro wax layidhahdo hadda wasaaradda arrimaha gudaha u shaqaysaa axmed cabdullaahi cali waa ninkaas gadaal jooga shaqada gaalka ayaa isagana cusmaan ibraahim xuseen cusmaan ibraahim xuseen gadaal buu jiraa waxaa maqan waxaa ku xiga zubeyr maxamed ciise oo runtii aan habeen sagaalka bilood ee joogta aan habeena ka dhexin johar aad iyo aad umaadsan yahay waxaa ku xiga deeqa salaad deeqa waa maadsan tahay baa umaadsan tahay waxaa ku xiga maryan cabdiraxmaan goobdoon aa maqan tahay
mareen sawal u jirtaa ha abdi xaji goobdoona dhalay abdi raxmaan goorma loo bixiyey mareen ku xiga ayaan daahir jaamac aad iyo aad baa umaadintaa ayaan waxaan rabaa sid mudan in hadda ay naga dalacday laakiin ay ahayd shaqaalihii tiirka ahaa ee sagaalka bilood joogay marwa canab gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka kirshabeel ayaa mayanay nabadayaadii marwooyin xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeel haddii ilaa yidhahdo waxay dhici doontaa maalinta khamiista intiinaan oo quruxda badan leh oo asxaabta oo cashuumantii soo dhawaada aada iyo aad baan waxaan codsanaynaa inay iscabfid anigu dhinaceeya waa iscabfid dad badan ay arko waxay yidhahdo niga meeshaas waan ugu rafaadiyey waana kusii socotaa marka waxaan waa madaxda cuqdad maqaade waa wixii loo sheega in wax ka barato lessons learned way wax walba naloo sheegana waxbaan ka baranay waxaan ugu hambalyanayaa madaxweynaha mar kale iyo mar kale ree hirshabeelle waxaan rajaynaynaa in inta ka dhiman madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka mas-uuliyaddooda qaataan oo akhyaarta naga maqana ay soo dhammaystiraan ku guulaystaan dowlad goboleedka xuduudaheeda ay soo difaacaan maxas iyo muqhori ilaa inta ka dhexaysa cabaled ilaa inta ka dhexaysa dhulkan la xoreeyo dowlad goboleedka ama dowlad goboleedka walaalkiisa oo shaqadii la soo qabsado muhimada baarlamaanka dowlad goboleedku uu leeyahayna habeen dabeed anoo nagana khiyaara la fadhiyaan waxaan u sheegay oo xildhibaanaa baarlamaankan wuxuu ka shaqaynayaa dhibka la kala tirsanayo dadku kala tirsanayaan goob lagu sheegaa la helaada xildhibaane kasoo jeedo guruc gurma la yidhahdaan isla fadhi marka waxaa yidhaha hadda guruc gur dhibka ka dhaca iyo dhibka ka dhaca cabale waa idinka dhexeeya haddaad tii ree hirshabeelle meeshii lagu sheegi lahaana waa tan waa dowlad goboleedka hirshabeelle baarlamaankeeda aad iyo aad baa umahadsan tihiin guleysta guul baan garajaynayna waa mahadsan tihiin wasiir odayaal aad iyo aad u mahadsan yahay